kulanti wacan halkan waa nuxurka soo dhawaada daawadayaal waxyaabaha daabad doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wufuud caalami ah oo dalalka dariska qayb ka yihiin ayaa kusoo qulqulaya muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal xafladda caleen masaarka ah oo iminka qabanqaabadeedii ugu dambeysay ee socoto waxyaabaha kale aad daabad doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal hadduu alowin raalli uu ka noqdo safaaradaha caalamka ee booqashada maalinlaha ah ku tagaya xafiisyada madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa laga digayaa waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo waxa ay ka dhigan tahay inuu ka qabto xasan sheekh maxamuud booqashada maalinlaha ah ee safiiradu ay ku tagaan madaxda ugu sareysa xafiisyadooda lefti green waxa uu magacaabay wasiiro cusub waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiiradaasi uu magacaabay iyo magacaabistaasi waxa ay ka dhigan tahay warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa nuxurkee soo dhawaada haddii aad ku cusub tahay ka mid noqon daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkana aan idinkugu baahino daawadayaasha sida tooska inagu xiranow soo dhawaada halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusub tahay ku biiro ka mid noqon daawadayaashii saaxiibada ku xiran adigoo la wadaagaya sidoo kalena arahdaada qeybta hoose nagu dhaafaya daawada saaxiib fadlan le grey sidoo kalena sheer grey daawade inta aanan gudagelin barnaamij wareedkan waxaanu kaa codsanaynaa inaad legareyso si uu muuqaalkan dad badan u gaaro wufuudda dalalka dariska ah ayaa kusoo qulqulaya magaalada caasimada u ah soomaaliya ee muqdisho wufuud heer gobol ah oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha tobanaad ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kusoo qulqulaya muqdisho kuwaasi horudhac u ah qaar ka mid ah madaxda dalalka dariska ah caleemasaarka madaxweynaha soomaaliya ayaa la filayaa in la qabto 9-ka bishan oo ku beegan khamiista toddobaadkan waxaana ka qaybgalaya oo lagu casuumay inta badan madaxda dalalka geeska afrika iyo danjiryaal caalami ah qorshuhu wuxuu ahaa in 1-da bisha 6-aad uu dhaco caleemasaarka ama caanashubka xasan sheekh maxamuud ha yeeshee cudurdaar ka yimid qaar ka mid a hoggaanka madaxda la casuumay oo uu ku jiro madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa gadaal loogu dhigay 9 maalin qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa ka socota caasimada soomaaliya ee muqdisho waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ah wakiilada beesha caalamka ee muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale oo ajaanib iyo soomaali isugu jira madaxweynaha kenya uhuru kenyatta madaxweynaha uganda yoweri museveni ra-iisul wasaaraha ethoobiya abey axmed iyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa la xaqiijiyey inay ka soo qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh booqashada muqdisho ee qaar ka mid ahi madaxda afrika gaar ahaan kuwa geeska ayaa la rumaysan yahay in ay markaasi ibafur u noqon doonto wadahadallo lagu xalinayo khilaafaad diblomaasiyadeed oo muddo aloosnaa kuwaasi oo ay abuureen kooxda xilka baneynaysay xasan sheekh maxamuud oo 15-ka bisha 5-aad ee aynu soo dhaafnay 2022 ku guuleystay xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa halkudhig siyaasadeed ka dhigtay soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxaana indhaha lagu hayaa sida uu xaliyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee taagnaa 5 sano ee aynu soo dhaafnay kuwaasi oo dalal qaar lagu caburiyey halka kuwa qaarna lagu markaasi aana nuujisiiyey siyaasadda soomaaliya si kasta oo xaaladda noqoto dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi si weyn looga dareemaayo xilli wufuudka la gedisan ay soo gaarayso magaalada caasimada ee muqdisho shalaytana uu soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi sacuudi markaasi waa ethoobiya kaasi oo soo dhoweyn loo sameeyey maanta wufuud kale ayaa soo gaaray muqdisho kuwaasi oo iyagu qayb ka ahaa socdaalada lagu baadigoobayo ama lagu sameynayo caleemasaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo ay ka socoto magaalada caasimada ee muqdisho si kasta oo ay xaaladda noqoto waxaana wafdi ka socdaa dalalka diriska ah ay markaasi yihiin kuwa iyagu soo gaaraya muqdisho oo lagu soo dhoweynayo geesta kalena haddii aynu egno saaxiibada sida tooska inagu xiranow ambassador jamaal barrow ayaa waxa uu soo saaray dalab ka dhan ah safiirada caalamka danjiraha soomaaliya u qaabilsan dalka nigeria ambassador jamaal barrow ayaa si weyn u dhaliilay
habdhaqanka safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, waxaana arrin ka baxsan diblomaasiyadda ku tilmaamay inay maalin walba tagaan xafiisada madaxda ugu sareysa ee dowladda. Jamaal Barrow oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay in safiiradu ay dhex wareegaan xafiisada dowladda iyada oo aysan ka warqabin wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi, tusaale, waxay dhex wareegaan xafiisada dowladda heerarkooda kala duwan iyagoo wasaaradda arrimaha dibadda ka warqabin, taasi oo ah hay-adda u xilsaaran la macaamilka diblomaasiyiinta ajaanibiga ah. Ilaa iyo haddana lama hayo cid yac tiraahdo oo nidaamka sax ah ku toosisa, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Nigeria. Waxa uu raaciyay qoraalkiisu waxaa kaloo nidaamka diblomaasiyadda baalmarsan in diblomaasi ajnabi ah oo dhanbaal madaxdiisa ka sida si toosa ugu gudbiyo madaxda ugu sareysa dalka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Nigeria ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay mid lala yaabo, waana intaasi uu raaciyeen xitaa aan la garanaynin cidda ballamisa. Arrimaha kaloo yaabka leh waxa weeyaan in baraha bulshada maalin kasta lasoo dhigo sawiro diblomaasiyiin ajnabi ah oo la shiraayo madaxda ugu sareysa dalka. Lama yaqaano cidda ballamahaasi u fududeysa, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka uu soo saaray Jamaal. Ugu dambeyntii wuxuu soo jeediyey in arrintan wax weyn laga qabto, wuxuuna uu ka dalbaday wasaaradda arrimaha dibadda inay diyaariso xeer lagu hagaayo diblomaasiyiinta shisheeye. Haddaba, si looga baxo fowdada diblomaasiyadeed, waxaa waajib ah in wasaaraddu ay diyaariso xeer nidaamiye hagaya diblomaasiyiinta dalka ka howlgala, isla markaana ciddii ku xadgudubtaana lala xisaabtamo sida ay sameeyaan dalalka adduunka oo dhan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dib doorashadii 15-kii May, waa doorashadaasi kadibba ay xoogaysteen dhaqdhaqaaqa safiirada caalamka ay ka wadaan dalka, gaar ahaan Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo maalinba markaasi maalinta ka dambeysa u sii gudbaya xafiisada ugu sareeya dalka, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha aqalka sare, taasoo safiirku ku tilmaamay mid markaasi laga naxo ama ah tallaabo waafaqsan ama baalmarsan sharciga. Leftegren waxa uu magacaabay shan wasiir oo cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Leftegren ayaa ku magacaabay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi. Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay gaarayaan ilaa shan wasiir oo bedeli doona wasiirkii hore oo wasiiradii hore kadib markii ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirada la magacaabay waxay kala yihiin kow, Dr. Cali Cabdi Macalin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed; labo, Cabdillaahi Xaaji Xasan oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed; saddex, Maxamed Isaaq Cabdi oo loo magacaabay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed; afar, Xasan Cabdi Nuur Aadan oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka ee Koonfur Galbeed; shan, Sandheere Maxamed Iftiin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Leftegren, ayaa wasiiradii ugu badnaa maamulkaasi ka dhigay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, iyagoo badankooda ahaa saaxiibada Leftegren. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii uu ka dhigay xildhibaano ayaa ka soo horjeestay siyaasaddiisii ku aadanay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, taasi oo dhabarjoog weyn ku noqotay qorshihii ku doonayay dib u soo celinta Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo uu kala kulmay dhabarjab kadib markii xubno isaga taabacsanaa ay markaas u wacdeen dhanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii waa guddoomiyaha iminka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo xilkan horey u soo leeliyey ama u soo qabtay. Leftegren waxa uu ka mid ahaa saaxiibada sida aadka ugu dhowaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee kursiga markaasi kolsi horeysa lagu fadhiisiyey dacadahanshiyaha Maxamed Farmaajo, taasi oo keentay in kursigiisu dhiigo ku daato kadib markii dhacdooyin ka dhacay Beedhabo waa ay sababeen dhimashada xubno badan oo dad shacab ah, kuwaasi oo diidanaa nidaamka markaasi awoodda loogu fadhiisinayo kursigaasi Cabdilcasiis Leftegren. Si kastaba xaaladda noqoto,
halkan waa nuxurka. Haddii aad ku cusubtaa ku biiro le grey iyo shar grey daawade nabaadiin.